nabadda iyo xasilloonida aan u baahanahay waan hubaa in ciddii horseedi lahayd ayaan cirka ka soo degi doonin dhulka iyo qabuurahan ayaan ka soo bixi doonin inta iyada maanta joogta ayay tahay inaan la nimaadno sabab iyo qaab aan u noolaanno una nabadgalno iscasalaaddii dabayaaqadii bishii may ee wasiirkii ammaanka qaranka cabdikariin guuleed iyo cadaadiska ay al-shabaab saareen xukuumadda waxaa ka dhashay in ra-iisul wasaare cabdiweli uu dib u celiyo maskaxda oo cidoo doonaba hala kaashada keeno wasiir qabta xilka ammaanka qaranka waxa aan dhihi karaa waa nin jooga magaalada muqdisho ka hor inta aan loo dhiibin xilka ammaanka qaranka xilal aan kan wax badan ka duwanayna soo qabtay lana socday sida ay wax u dhacayeen waana taa sababta keentay imaanshaha isbeddel aanan saadaali karin halka uu ku dambayn doono dhaqanka aan ku caqliyeystay ee xukuntiidka dadka ku nool caasimada badankood iyo howsha ammaanka lagu hagaajinayo ayaa haddaba u baahan in aan afka laga xirane laga hadlo tilaabooyinka la qaaday ayaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo waxaana laga yaabaa in la yidhaahdo maxaa arrimaha ammaanka faraha u geliyey hase ahaatee si aan dhib lahayn ayaan uga jawaabi karaa su-aashaas oo ammaanku waxaa u quseeyaa dadka ku nool xamar kuwaas ayaana ka mid ahay qoraalkaygana waxba ugu dhibi maaye waxa aan ahay daawade qofka cayaaraya u sheegi kara guulihiisa iyo meelaha ay tahay inuu iska awdo tallaabada koowaad waa tan hubka aan ku jirin gacanta dowladda lagu baacsanayo tan labaadna waa warbaahinta iyo xarumaha idaacadaha la xidhay tan hore kama hadlayo oo waa arrin u baahan inay wax ka yidhaahdaan aqoon-yahanka leh aqoonta hubka iyo habka ay maanta u baahan tahay muqdisho inay hubka isaga dhigto tani khusaysa waa warbaahinta oo hadallo madaxda dowladda qaarkood ay bixiyeen ay ku sheegeen in howlgalka al-shabaab intiisa badan uu maro warbaahinta dalka qaarkeed weliba nidaamka boqolleyda marka lagu sheego u muuqdaa mid aan wacyi ahayn waxaan maqlay in hadalkaas oo uu madaxweynuhu baahiyey ay warbaahinta qaarkeed u dhigeen si uusan ahayn taas oo warbaahin ahaan loo muujinaysa mahubsadayaal waxaa la xidhay laba idaacadood oo looga dhigay sabab in ay faafinayeen baahin sababi karta qalqal iyo deganaansho la'aan su-aasha waxa ay tahay sidee ayaa loo xidhay xarumahaas warbaahineed maxaa loo cogsaday xariggooda maxaase wax war ku filan warma loogu tuntay haddii aan su-aalahaas loo helin jawaabo ku habboon waxaa dhici karta in ay dowladdu u dhaqanto si aan dastuurka ku jirin ama ay iyadu tahay dowlad ciidan oo laasha dastuurkii iyo golayaasha xirdejinta taasna waa aan soo marnay intii aan ku soo moodnay in ka badan oo dhib iyo jahwareer ah ayaan maanta maraynaa marna uma doodayo warbaahin aan ixtiraamin nidaamka iyo xeerka warbaahineed ee u dhaqanta sida inayan jirin wax xakameeya waxaan doonayaa inaan muujiyo in sidii loo xiray idaacadahaasi ay horseedi karto in kuwa kalena loo xiro oo aan laisweydiine ay noqoto dhegayso oo ku dhaqan taas maxaan u leeyahay ayuu isweydiiyey faalla qoruhu maanta aad ayay u adag tahay in dadka ku nool xamar lagu dhaqo wax aan caadiyaal ahayn warbaahintuna waa mid ka mid a meelaha u baahan in loola dhaqmo si caadiyaalnimo ah waxa aan afki xidhan lahaa marka ay wasaaradda amnigu dacweysay idaacadaha ay xirtay ku soo ogta eed loo yeedho la weydiiyo inay isdifaacaan marka ay caddaato si aan qarsoodin lahayn inay galeen dambi baahineedna lagala noqdo shatiga shaqada kadibna la xukumo haddaba intaas oo dhan ma ayan dhicin dhacdo ayay u tabiyeen si laga yaabo inay iyaga ula muuqatay si waafaqsan habka tabinta xasaradaha kadibna ciidan ayaa tega xarumahooda oo xidhay iyadoo uu laga yaabo inayan haysan xitaa ogolaansho ay ku soo xidhaan dhaqanka ceenkaas ah waxa uu walwalgelinayaa dhammaan warbaahinta caasimadda waxa uu muuqaalka iyo sumcadda ka dilayaa ujeeddadii iyo niyaddii fiicneed ee hagaajinta ammaanka caasimadda waxa uu dadka xasuusinayaa dhaqankii hogaami kooxeedyada ee hadba wixii ay dhibsadeen ka dul dhici jiray waxa uu ceeb ku yahay xeerka warbaahinta ee ay wasaaradda warfaafinta ku howlan tahay dhibaatooyinkaas oo dhan iyaga oo aan dhicin ayaa ammaanka iyo xasilinta caasimadda si fiican looga wada qayb qaadan karaa warbaahinta oo ka mid a bulshada u baahan deganaanshiyo ay ku shaqaystaanna looga dhaadhicin kara inay dhinacooda qabtaan sidee ayay taasi u dhici kartaa ayuu sidoo kale isweydiiyey faallo quruhu ammaanka qaranku haddii uu u jeedo inuu horseedo xasilooni waa hubaal wuxuu u baahan yahay inuu helo awood shacab oo ku garabsiisa siduu ugu guulaysan lahaa shaqadiisa waxa uu u baahan yahay warbaahin waxyeelisa oo si maangal ah ugu sheegta shacabka meesha loo socdo iyo sababta ay u tahay muhiim in xamar la nabadgeliyo lagana nabadgalo ammaankuna waa waxa aan dhammaanteen rabno laga sayaabo inaan siyaabo kala duwan u aragno sida lagu heli karo tusaale waxaa ah in ammaanka uu u baahan yahay awood shacab iyo warbaahin waxyeelisaba ku dhowaad 8 sano ka hor dadkii awoodda ku lahaa muqdisho waxaa ka saaray meesha maxkamadihii midoobay oo helay awood shacab iyo adeeg warbaahineed oo kooban hase yeeshee si fiican u siiyey fursad ay ku sheegaan wixii ay doonayeen kana faa'iidaystay dhibaato jawaab u baahneed oo ku beegantay xilli ay jireen fursado looga jawaabi karo hadda waa ay warbaahintu ka badan tahay tii xilligaas iyo dadka oo ka bisil maskax ahaan wakhtigaas aad ayay sahal iyo wax la samayn kara u tahay in laysku helo awood shacab iyo adeeg warbaahineed ma jirta adduunka oo dhan warbaahin ka weyn ama ka saraysa siyaasadda ammaanka qaranka waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo waa maxay ammaanka qaranku
sababtuna waxa weeyaan inuu naga soo haray dareen sidoo dara wax u fasira aragtideeda wixii taabanaya nabadda iyo deganaanshaha dadka iyo dalka ama wax u dhimaya sharafta iyo karaamada umadeed waa wax halis ku ah amanka qaranka sidaas daraadeed marka laga reebo boogaha nabad danqanaya ee aan ka dhaxlan dibka iyo rafaadka muddo dheer aan ku soo jirnay amanka qaranku waa danteena guud ahaan maxaa looga baahanyahay warbaahinta ayuu markala faaloqruhu is su'aalay waxa aan ka mid ahay dadka aadka uga hadla warbaahinta iyo sida ay wax u dulfan karto haddii ayan xifadyahanimo hoggaamin oo ayan qaban dadka yaqaan waxa ay sheegayaan iyo sababta ay u sheegayaan waxaa jira 10 qodob oo dunida warbaahinta oo dhan uga yaal tabinta colaadaha iyo wax ka qoridda meelaha aan xasilooneyn warbaahin walba oo iska indha tirta taasna waxa ay ka baxday dhowristii sharciyadeed iyo xindaabkii ay ku nabadgeli lahayd sidaas awgeed waxaa looga baahan yahay warbaahinta inay hubiso sida ay wax u leedahay iyo waxyaabaha ka dhalan kara taas oo saameyn ku leh guusheeda iyo guudaradeeda hanaqaadka warbaahineed ee dalka oo bilow ku jira lana kulmay dhibaatooyin ka yaabiya waxuu u baahan yahay inaan kala aqoonsano waxa dhabta ah ee ay tahay inay dhegeystayaasheennu maqlaan waxa dhabta u dhow hase yeeshee aan ahayn iyo waxa aan dhabnimada shaqaba ku lahayn ee ku dhisan waxaa la yidhi iyo waa la sheegay adeegsiga warsuuqeedka waa mid ka mid a waxyaabaha la malaynayo inay u nafwaayeen dad fara badan oo ay ka mid yihiin kuwii raadiyihii geerida ee kigali u horseeday dhimashadooda mid ka mid a warfidiyeenka muqdisho ayaa ii sheegay in haddii ay dowladdu u baahan tahay warfidiyeen xirfadyahannimo iyo hal-abuurnimo fiican leh lehna dareen wadananimo iyo aragti dheer ay warbaahintuna u baahan tahay siyaasiyiin sidaas oo kale ah mar haddii ay labadaas noocba nagu yar yihiin amaba ay nagaba maqan yihiin aan noqonno isma hurtooy ha ishalleyn haddii aad maqli jirtay dhibaatooyin dhacaya oo keliya mustaqbal waxa ay kuu raacinaysaa xalka iyo sida looga bixi karo iyada oo isticmaalaysa waayo arag iyo xog ogaal hoggaan dhaqmeedka aqoonta leh garashada leh iyo culimaa uddiinka iyo dumarka aad mooddo inay raggaba ka horreeyaan ee reex amar qoladaa talada ka qaata kala dambeeya kala xishooda wiil iyo waalid isu noqda wax kursi ku baabbaysaan maaha in dharaar cuntaan waxa ka roon dhaadashada guud joojiya xabaddaan odhan maanta dadaan dhimanayo waxa dhimanaha oo laleeyahay madaxweynuhu uu leeyahay gurigaygii baan joogaa nabadaan ah ma qaxin wiil soomaalida hortiisa yaallo iskiri soomaaliya isaga waardiyeynaya qax muhiinba maahanba nafaa go'day thisis waa crime waa homicide waa dunubta ugu waaweyn ilahi subxana wa tacala noo sheeg waa dembiyada ugu waaweyne caalamka laga galo dad baa dhamaaday baarlamaana la waardiyey iskaraa la isku qaxiyay waa dhamaadeen nafta madaxweynuhu leeyan aniguna leeyahay oon u raba ammaano inay hesho tan adigu aad leedahay ra-iisul wasaaruhu leeyay meeshan raba in laga fiiriyo sharcigana laga fiiriyo waa halkaa waay mas-uuliyaddii aan qaadnay iyo dhaartii aan ilaalino xil baan naga saaran maanta waa adduun berina waa aakhiran inta madaxweynuhu uu ugu weyn yahay guddoomiyaha baarlamaanka ra-iisul wasaaraha golaha wasiirada iyo xildhibaanada shaqaalaha agaasimayaasha waaxyaha guddoomka maxkamadda sare iyo garsoorka oo dhanba shareecada islaamka iyo dastuurka aynu dhiganay intiisii aan shareecada khilaafsanayn aan ilaalino oo waxa yar ee dusha aynu ku sidanee beelnimada ana maalintii aynu u dhaaranay mas-uuliyaddaasi ayay luntay aan iska dhigno dal dagaal ku jira ayaan anagana xildhibaano u nahay ra-iisul wasaarehu ra-iisul wasaare u yahay madaxweynaha madaxweyne u yahay shacabka shacab ay u yihiin marka waxaa muhiima in gacanta la isqabsado taasaa lagu gaari karaa dowlad wanaag waxaan ku talin lahaa in la helo national laboratory lab lagu baaro biyaha la cabbayo ee aynu cabno inay ku habboon yihiin isticmaalka bini'aadanka inuu cabbo dhoobdhoob maraykan iyo dhoobdhoob mataqaana ii sheegay dad isku tegtegeen iyo siyaasada ingiriis kenya iyo ethoobiyaan ay dabada ka hayaan wallaahi xalna weligan kuma heleen xalku waa inaan isku tagna hadalno saxda waxa noo aqaadano si wanaagsan oo caqli iyo cilmi ku dhisay inta loo fikiro xalka loo raado nala wadaag waayo aragnimadaada kuna soo dir 4 5 4